بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وإذن سلام يا ما شاء الله تبارك الله يرفسوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح النور أدين الله يا عم. وحان أصوك الله سبحان ما شاء الله تبارك الله. أيانت وحان مصنعي مركا حقوي مسوق لين وحن أسوق قلوا يعني حقوق وحن وصلنا الحمد لله شكر إله عافمة نصيو عافمة كإله بحيو الحمد لله. شيطان عليا ولا جرا شيطان لما هو يعني ولا حنوسها مركا الحمد لله شكر رب العالمين ومضى لنبو وحوى إلهي نغمى لك الشيطان شيطان حنوسنين مركا الحمد لله دم برس الله نغديكو انت يعني جرنا الله عافية. أنا كان عاف ما دل الله نسي وادين سلام يا ما شاء الله تبارك الله مركب واحد الله يا وحنا نصوك علي لا بد أن بري ما دام عن كم مغناي قد كم مغناي أنا شو قلين صباح أنا حأصوك على واحد وين أنك هذا له هرت أردي قرعت والوجول است ما شاء الله تبارك الله قرعت والوجول استي وضدك سومالي دوي برارجين ودادكي سوماليا دواء وقادين إنو مارات عادو وذيهاي لعاقا هلو وذيو حالي ري او ديارة دواتي شال هادان وفديا لقع الشي ودادكي واقلي يستين وعي ربين لعاقا اي وذين وعيرين قانع ستادا او دي ستماشاس لعاقا هي ديان سيهينا وحي فايدة إنو واسيهينا انان كالا وريق نمارات ديري وعلا ربي sida boosaaso loo xiray in ma shan loo xiro marka maarad nolosheena oo ku soo duulay runta hadii laga waramo umada Soomaaliyeed inta aqli leh oo maanta fikireysa aan siyaasiinta la shaqeysato ma haasto inta fikireysa shacab caawa nolosheena inuu maarad raali ka yahay ogaada horta koow nolosheena maarad raali kama aho wuxuu maarad raali ugu ehayni dakada dhan inuu la wareego roba waa oo dagaalka noogu socdo waxa waay dakadihiisa inay shaqeeyaan u rabaa wuxuu rabaa geeskan Afrika hadii dakadihiisa shaqeeyaano bad iyo bir ay shaqeeyso wuxuu ogaa noloshiisa wuxuu aaminsan horta nolosha Ilaaha ahay ayagu wuxuu aaminsan yihiin inay geeska Afrika hadii yani shaqeeyso Soomaaliya dakadeeda shaqeeyaano garoomkooda shaqeeyaano oo dawlad adag soo noqoto wuxuu aaminsan yihiin ayaga inay noloshooda godgaleeyso horta nolosha Ilaaha ahaayo bila aadan waaye marka wax dhano dagaalka noogu socdo waxa way dakadihiisa inay shaqeeyaan u rabaa marka waxa idin leeyahay umada Soomaaliyeed oo gurmadka iyo waxa sameeyso horta waa mahadsan yihiin iska celisa maaran kir iska tiray alxamdulillaahi shukr rabbil caalamiin waa umahad celiya heer garacad masha allah tabaarakallah umada Soomaaliyeed haday saas u soo wada jeedo maaradna wax naga maqaadi karo keenan wax naga maqaadi karto aqbaartii u dambeysana hadda maarad yani kasoo baxday waxay noqotay horto hubayso keenan hub iyo lacag iyo budlaan iyo iyo waxa soo galsheen kismaayo sirdoonku waa ogaaday waxa dhanay yani ku danleeyeen waa la ogaaday marka dawladda Soomaaliya aanu waxay dhowro heeso ma aqaan waxay dhowro heeso ma aqaani waxa ay dhowreeyso dawladda Soomaaliya ee Imaaraad meesha noogu fadhiyo oo xariirka loogu jiray la yahay hadda waa maqlay waxa socoto wada tashi waxa socdo yani xogoy ina yani dadkii madaxda ay isku naqdeen markii sirdoonkaas la ogaaday oo lacag la soo galshay oo wax alaalo waxay la soo ogaaday awalna la ogaayay marka waxa leh dawladda Soomaaliya waxa ka codsaha Imaaraad wuxuu noohaya malaanak wuxuu noohayo malaho waxa ka naga fiican waxa jirta sharciye caalami ah waxa jirta sharciye caalami oo yacni aan la jibi karin waxa jirto arin oo caalami ah waxa jirto markii xariirka la isku jaro diyaaradna soo magali karto doonna soo magali karto markabna soo magali karo inta la shaqeysan xariirkooda saas uu ku jaraan ma marka waxa idin la wadan yeelayeen wadan kale waxa lagu soo marsiyo ma jirto wadan walba shuruucda caalamiga oo ilaaliha marka waxa ka cusan lahayd dawladda Soomaaliya
nimankan kontaneerada ku xareysan oo maalin walba taleef inta loo soo diro hayeelina inta ka dhaca hayeelina la leeyahay ee lacagaha loo soo gurayo waxaa leeyahay aniga waxaan codsan lahay in xiriirka loo jaro wallahi in xiriirka loo jaraan codsan lahay ilaan waa loo jeedaa wixii il waxay haysa ilaala ka dhan marka qof adi dagaal kuula socoto ee haddana kubi doorashadaada inay dhicin rabo dagaal inuu ka dhaca rabta hamar niman oo adiga kugu diiro kugu dhaqana ee soo adeegsanayso dowladdaas wixii loogu hasto ee xiriirka loogu jari diido ani ma dareemi kari waxaan dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed waxay codsay dalkeeda wixii liddi ku ah inay yacni laga fiirsado oo laga fiirso qurax looga fiirso dowladda intaasaa leeyahay shacabka soomaaliyeedna waxaa leeyahay waryaaqayo wax garta wax gartaa idin leeyahay dadka reer puntland waxaa leeyahay boosaasane waxaan ka rajeeyaa dadka boosaaso ku nool ee dekadooda la duugo inay maaraad iska bixiyaano oo shacabka soomaaliyeeda la hadlaa ee boosaaso ku joogo ee iska bixiyaano ee la dagaalamaano ee runta u sheegaano haddii runta iyo waxaa layihi rabbi lagama reesto runta iyo rabbi lagama reestaa layiri hadda doorashadayna waxa ragaadaay waa yacni waa aragtay go-aan kama go-o hadda warqad calaacalay soo direen yacni ay waxay rabaan sheegaano been iyo feeg iyo calaacal isku daran ay soo saaray labadiinna kontaneerada ku jireen marka waxaa idin leeyahay nimaaba go-aan ka go-in ee maanta ballanta u gala haddana wax yar kabacdi taleefan hadii loosoo diro ee kaasoo daba wactamaayo dowladda waxay ugu taagantahay maaqaan baarlamaanka soomaaliya wuxuu u fadhiya maaqaan baarlamaanka soomaaliya shalay ani waxaan ka filahaya shalay arin oo waxaan ka filahaya ummadda soomaaliyeed ayaa sida licbo loogu dheelin dadka soomaaliyeed dowladda waxaan ka codsahaa intay dadka kugu soo jeesanin ee dadka kaa niyo jabin war dadkaada ictiraab dadkeeda ha ictiraamto dowladda caawa waa canaanaha waxaan u canaanaa dadkeeda ha ctiraanto soomaaliya soomaali baa leh nimarchashee u shaqeeyo inaan u afduubnaano ee baarlamaankii u afduubnaado ee waxaan waxeeyo war baarlamaanka u qaado go-aan qaado oo 3 sano xataa ku dhufa haddaa rabtee qof iyo cod ha naqato sheekada qof iyo cod ha naqato shacabka soomaaliyeed ha kusoo noqoto ani waxaan codsan lahaa war dowladda soomaaliya waxaa leeyahay intaa lagu nicin maxamed cabdullaahi farmaajo ummadda way ku jeceshahay ummadda garabkaaday taagantahay shaqadaada waa ku qanacsannahay dadka soomaali waxaa dabeecadeeda eh hadday yacni dadka ummadda dhos ummad dhanoo dhanoo dowladda waxaa dabeecadeeda danteeda mahay ka wayso way kusoo jeesataa waxaa leeyahay howlahan calowsan howlahan dhibaatada badan howlahan loo jeedo waxaa la yiraa baarlamaanka soomaaliya asaa marjici ugu dambeeya loo dhaqay eh ee taladahasiyo maxamed xuseen roble asaa fulinta eh hadduu nimankan maaro u waayey ee nimankan yacni war ka diideen ee nimankan warkii looga soo tago haddana war labaad loogu naqahayo waxaa ka codsa maxamed xuseen roble aniga nimankan wax maaro waan u waayey doorashadii inay soo galaan waa diideen ballan kastoo la galo way ka baxaan war tacabka soomaaliyeed u soo celsa oo baarlamaanka ku soo celiya oo ummadda soomaaliyeed u daneeya oo ummadda soomaaliyeed fikirka ha ku dilina oo ummadda soomaaliyeed dhaarashada iyo dhibka ha laga dhaafo waxaa leeyahay dowladda caawa waxaan ka codsahaa haddaanana shacabka soomaaliyeed inayna tixgeliso inay shacabka soomaaliyeed abooda kusoo celiso ee doorashada kusoo celiso ee dadka soomaaliyeed tixgeliso ee ummadda oo ku xeeran ee aaminsan dowladdooda aaminsan ha tixgeliso codkooda ha tixgeliso xildhibaanyada warramo codkooda ha tixgeliso shacabka soomaaliyeed ha tixgeliso ummadda soomaaliyeed ur waxaa la yiri xaajo madax iyo majo kala leh xaajada majo iyo madaxa loo kala yeelo haddii kaloo calowgan iyo walaacan haddii lagu socdo soomaaliya waxaa dadka soomaaliyeed ee waxaa leeyahay madaxda noo eh ee yacni aaminsannahay oo taageero u nahnay oo jecelnahay caawa waxaan ka codsahayna oo maxamed cabdullaahi farmaajo ugu horeeyo oo ugu horeeya ninka la leeyahay ee maxamed xuseen roble waxaa leeyahay hana tixgeliyaano codka dadka dadweynaha kusoo celisaano ummadda soomaaliyeed waxaad doorato ha doorato haqay u leedahay in la doorto ilo inay wax doorato ummadda soomaaliyeed doorashadii xumeed ee maaraadka iyo jinniga iyo kenyaatiga kusoo waxeeyey
waad ku heshii weysay nimankaana waxa waaye ma maslaxa ma keeni karaano, nimankaa waa niman hoggaan lagu hayo, nimankan waxa waaye ballanta hadday ballanta ku ogad mid kale ee ilasoo imaahayaan, yaaqay waxaa idin leeyahay, yaaqay il waxay haas ilaalo ka dhan waaye, dadkay u taliyeen oo ku taageersan maxamed cabdullaahi farmaajo caawa runta u sheegaya, labada maamul dadkay u taliyeen oo hoos joogo a caawa ku taageersanaysa ayagoo bannaanbaxaya xabado lagu furayaa, miyaanu u jeeda maxamed cabdullaahi farmaajo dadka ee lagu dhexbadeehayo dhahar iyo waxa lagu dhexbadeehayo ee la caburihayo ee maxamed cabdullaahi farmaajo ku hayo, miyaanu u jeedin maxamed cabdullaahi farmaajo? Waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo hadduunu u jeedin dadkaas oo dadkaas yacni dagaalka ku socdo ee dadkaas haddana la bannaanka la taagan ee boosaaso dhexdeeda lagu dhedhegsaday sawiradaada baabuurta lagu dhegsaday, haddaanu u jeedin maxamed cabdullaahi farmaajo, waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed way ku jeceshahay, ilaa ras kaboon ilaa ras casar aday ku taageersan tahay, waxqabadkaada ku qanacsannahay, waxaan leeyahay sheekada xaajada madax iyo majaha loo kala yeelo, intaasaa ka codsaa dowladda soomaaliya, intaasaa ka codsaa baarlamaanka soomaaliya, intaasaa ka codsahaa nimanka shasheeya u shaqeeya ee shalmaad salaad ugu horeeya qabyaalad mar horey dhammaatay, ninkii isdhaaya habargidir iyo abgaala soo kacaayo abgaal iyo habargidir nimcay heleen, naxariisay heleen, qaraxa ka heray, muqdisho hagaagtay, ummadda soomaaliyeed muqdisho way iskugu soo jabtay, abgaal iyo habargidir laguma orkacsan kara, caawa anaa idin sheegaya, anaa abgaal ka dhashay, habargidirna anaa ina adeertay taho hiraab isku nahnay, labada dadka oo laleeyo laga cabsaa laleeyo abgaal iyo habargidir aa dagaal kicihayaano, abgaal iyo habargidir nimcada ugu weynay haystaan, nimcada ugu weyn ay haystaan, ganacsiga ugu weyn ay haystaan, saraha ugu dheedheeray ka dhisteen, waxay ka dhisteen 4 nin oo fidno wadayaasha ah ee maaraad u shaqeeya ee kenyan u shaqeeyo ee xildhibaanyo isku sheegay, caawa anaka dagaalku kicimayno, dadka reer muqdishona dagaalku kicimayaan, muqdisho shanta soomaaliyeedaa joogto alxamdulilah shukri, haddii degaan la yiraahno hawiya degaan u degan, haddii badi la yiraaho yacni majority haddii la yiraaho, marka habargidirna soo dagaalma soo gelayso oo abgaalna dagaal soo geli maayo, maxaan dagaal ku galnaa? ciyaalkeeniya waxa waa aragta isha bay dhabasay u wareegayaano ee yacni u sheekaysahayaano, nabadda dhalata waad aragtiin alxamdulilahi shukri, ma la isku gudbi jiray? Af gooya kuugu sokaysay ma la aadi jiray? Dhallinyaradii isdhexgashay, dhallinyaradii isjeclaatay, dhallinyaradii nabadgelya isjeclaysiisay, marka waxaa idin leeyahay dadka soomaaliyeed, aniga waxaan ka codsahaa dadka soomaaliyeed, dadka soomaaliyeed horta muqdisho oo jooga inay dagaal kiciyaan ag bixin maasalaad